بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. هبين ونعكسين سومال محمد مولو بدوني دوكي جوكتان وحان فيديو ير عن دون ان كه الله عرمي يقدم بي بري هان دم باقون سيجي سدح دو قبل ان كونفورت سوماليا كونفورت قلبت سوماليا ايو احمد ديري وشيغي افاين كبالا هاوية ام بنابدون كوحو يهي بكل اسيقا اطالا ايا وحا او يري ان سوماليا كونفورت قلبت ان قار احان ان شبالا هوس انو سن راعي كرين باي بكل ان احمد ديري هرت ايماك الله كوكل شان كولا يهي اف حرام برتي ادقون حلالا كمسو بحو een maalintayda ayaan dhimanaa aniga nin walba maalintii soo dhimanaa oday waxa tahay dhigiisa xaraam ku jira sababtoo ah si wanaagsan ma aadan u hadlin inaan noocan u hadlana adiga ayaa igu qasbay jawaab inaan ku siiyo ceeb ay ugu ahayd laakiin adiga oo kale jawaab waa la siin karaa sababtoo ah ilaahay wuxuu yiri in quraankiisa uu ku sheegay dulmiga uu ka hadlay dhibaatooyinka uu ka hadlay een xumaatada uu ka hadlay een hadaanay Soomaali waan isna qaanaa war erayga federaalka adiga aad sheegaysid amma maanta adiga aad cadaab kaga ordaysid inaad ku noqotid ustaad axmed nin la yiraado ayaa ka hadlay degmada afgooy ku dhashay gobolka shabeelaha hoose waan nin galadiyo ahaa wuxuu yiri xisbiyoona ka tirsanaa xisbigaasna wuxuu ahaa SYC Somali Youth Club waxaan uu ka hadlay 1947 shanta qowdood dunida markaas ma jirin afar qowdood ayaa jirtay china kuma jirin faransiiska ingiriiska dowlad kula rashi iyo mareykanka ay ahaayeen wayna weydiiyeen the four permanent jointies of the united nations way ka hadleen su'aal bay weydiiyeen waxay yiraahdeen markay muqdisho yimaadeen sideed wax u doonaysiin xisbigaaga wuxuu yiri anaga waxaan wax u doonaynaa uu yiri in Soomaaliya aysan ka bixi karin oo yiri erayga yani inay Soomaaliya ay ka bixi karto oo yiri federaali aan anaga wax u rabnaa waa 1947 laba sano kadib markuu dagaalkiis labaad dunida markuu Second World War markuu dhamaaday uu ahaa ayuu ka hadlay waa SYC Somali Youth Club SYL na dhalinyarada 16-17 dhalinyaro 6 kamid ahna waxay ahaayeen digil iyo mirifle xisbigii SYC na asaasay asa hormuud u ahaa kii SYL na lix kamid ah digil mirifle ay u dhasheen maanta marka inuu yiraahdo axmed diiriye shabeelaha hoose ma raaci karta baa iyo bakool muqaddas waaye kaasi adiga lagama tashanaayo dhul iyo xaaqin xaaqinka lagu xaaqo dhulka iyo dhulka xaqinka dhamaada dhulkaas oo hir dhul ninkiisa iskale af xaraam bartay udgoon xalaal ah kama soo baxo waaye dhiigaaga dhacankaagii dheeftaadii iyo adiga wixii ay dhaayahaba arkaan xaaraan ay noqdeen waa oday gir leh oo maanta oday weyn ah ka hadlaayo warbaahi bakool xagga bageeyaan kuri kubadda maanta soomaaliya ay la degilaaday shabeelaha hoose waaye gabarnyaysan iga helin waan ka dagaalamayaa ninka bini aadanka ah sharaftiisa iyo qiimihiisa wuxuu ku xiran yahay hadba siduu xaqa u dhowro waayo soomaalida maanta marka laga hadlaayo ustaad axmed waa idin sheegay ustaad axmed markuu ka hadlay federaali aan wax u rabnaa markuu yiri ay afarta qobadood dunida ay weydiiyeen ayaa habeen madow waxa uu wada tashi la sameeyey cabdulaahi ciise maxamed saas ayaan aniga su'aal bay weydiiyeen xisbiyada kale waxay dhaheen sideed wax u doonaysiin idinka anaga federaali cabdulaahi ciise maxamuud wuxuu ahaa nin sacad ah habargidir ka soo jeedo wuxuu yiri awrka haddaan hadda la dabrin uu yiri xasha dhicis bay noqon doontaa oo uu ula jeedo ninkan haddaan hadda la iska dhicin uu yiri ustaad axmed la leeyahay sheekadayna meel daran bay tegi doontaa 1947 ayaadu federaalka ka naxdeen idinka ustaad axmed waa la dilay kow baa laga siiyey waa la ciljiyey taariikh way qortay maxkamad maa la soo saaray ma qof ka hadlaa jiray ma qof ilaa hadda soo taay ma jiro ma qof yacni arrimahaasi banaanka soo dhigaan jirin laakiin qorax soo baxday qof shantii safarood ku celin kara ma jirto qof shantii safarood daah kaga dhigi kara qoraxday soo baxdo ma jirto taariikhdana waa sidaa way isruugtaa dunida way isruugtaa taariikhdana waa ma guurto way soo ahaatay 1977-diina cabdulaahi zoob ayaa haddana qaramo midow hor istaagay hadda ka hadlay federaalka warkiisa qof dhulka qaada ma jiro waa digli mirif lagu dhashay cabdala deerow isaag wuxuu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka
dawladdi Abdulqasin Abdulqasin asaga way isku dhaceen Abdalla Deero Xasan Abshir way ka tageen dawladdi Abdulqasin TFG da tubta nabada gobolka ama transitional federal government sida loo bedelbo een waxay degeen Nairobi Eldoret mesh la yiraado Abdulqasin waa tii mesh loogu yiraahay xilka soo tiri la yiri oo asagana Abdalla Deero booskiisa uu ku bedelay Mustafa Muqtar Guudo حسن عبشرنا وبوسكيس كوبدلي محمد عبد يوسف كدبنا عبد القاسم إلدورت وأمريكي شركة لجسو جوريي أولا كيني إمبغاتي شركة إلدورت مجلة إلدورت لابد يكون يو لابد لقبتي وحا قدومي كها أليج مونغالا مركي إمبغاتي لكيني وحا لقو بدلي قدومي ها شركة أمباستور بطول كيبليجات دولة دي طبنكي أكتوبر لابد يكون يو أفرتا وحا لسوا دورت عبد الله يوسف رئيس الوزراء وكا علي جيدي كدبنا عبد الله دارو نسيب هناك وحو كمد نقضي وزير ذي حكومة دي جيدي وصادسي عبد الله دارو وحا الله مقعاوي وزير كتصورك على ما فدرالك وحو نيجيري هدي اريغا فدرالك ان لقا دي نسوهين تي دي سينك ديران كدقي دونا ويري كلينك شنات اتوبيا نكو درسما تاسن وحاكا كنتي واي نين صومالي كل شيغنايو دي كل شيغنايو Soomaalnim kula sheegayna isku midba tiil isku jinsiyatiil muslimiin wada tiil maanta na doona inuu asoo waxba aanan ku dheereen inuu xukunku ku xukumo taariikh xageen ka soo bilaabay ustaad axmed aan ka soo bilaabay waala diri federaalka loo dili zobe konton ee todobaadii ustaad axmed afartan ee todobaadii qaran midow ay hor istaageen ay qaran midow ay u bandhigeen abdalla deeroon wasiirka tasurka arma federaalka uu ahaa asigana bay dhawaa lagu dilay ila hada taariikhda ma isweydiseen gaar ahaan idin kreer digil iyo mirifle intii dhageysanaysoy Soomaali Maxamed Yuul baad joogtiin gaar ahaan beeshaan ka soo jeeda digil iyo mirifle moogtiin taariikh saa inay tahay hurdada ka kacaan Abdalla Deero dilkiis wax isweydiyey ma jiro cid ka dambaysan waa ogahay baaritaan dheer kadib sidee daadeedu u yartahay waayo iskuul ka bishay kaliya hadda aniga aan barto waa laba shay oo loonta siyaasada iyo historical ka barta economical anoo baran raw waan ka tagay nursing waan ka tagay wax walba aan ka tagay barnaamijka hadda iskuulka high school ba aniga aan dhigto aan dhameyn rawo barnaamijka aan ku barto waxa weeye political system affairs iyo economic and historical economic nu isoo raaca xogaa haddaan hurdaayo waagar i hadaan dana kale leeyahay inta kale waxaan taariikh iyo siyaasad aan wax kale aniga waqtiga ku marlameey iyo mar quraanka ay akhristo en ninka la yiraado axmed diiriyo hadaan jawaab aad ku siina maanta dhan waxaan ka sheekeynay taariikhda maanta waxay tahay en degmada afgooye waxay ahayd xaruntii degmada buulamareer iyo degmada afgooye waxay ahayd xarumihii saldaanadii geeladii aanba boqortooyadii geeladii digilay maray foodan maanta waxaad doonaysaa inaad afgooye ku xukunto cadaado ama anigu cadaado ka yimaado inuu afgooye aniga war waa timaadeen oo waad soo degteen gobolka Shabeelaha Hoose nolosheydii iyo wanaagii noloshaan idin siiyay waxaad igu bedesheen geeri maanta aniga ayaa diyaar u ah inaan geeri doonto si biri kan iga dambeeyo oo nolol u helo arabtu waxay tiraahdaa alximaar la yimshi ila bil asad amerka ula aan ma ordo adigana iska celisad wax ku leedahay waay waad cadeysaybo waay inaan gabada ma aha waay gardar kuma hadlooy xaq baan u leeyahay xaq in aan iska ka dhiciyo haddaan shahiidana haddaan ku geeriyoodana anoo sharaf leh aanan duleysneyn inaan dhinto geeridan cidna ilaahay gaar ugu ma dhigin nin waqtigiisa u dhimana een sida habar gidir uusan abgaal ugu maarmin ayaan digil mirifna kaga maarmin een qolada xadeertan Shabeelaha state aad idinku aasaasteen shirka baydhow loo fadhiyay 13 bilood la fadhiyay sanad iyo hal bil Shabeelaha state kan aad maanta la ordiyeen 24 saac aad ku dhawaaqdeen dastuur loo sameeyay madaxweyn lagu dhawaaqay waxba saxbeel bay leedahay waayo af xaraam bartay udgoon xalaal ah kama soo boo udgoon xalaal ah kama soo baxo nin baad guri heesto xanta xuku heesto beer xuku heesto federaal haduu yimaado
واد بحيسا حد وحد ودان اسبهايس ان اتلاس ميسان بارل ان ان لحدن يكو خلدوان او بيلها ديغلي مرفله كوي لحدن خلدوان او كجير بارلمانكا ان اسبهايس لسه ميسان سي ارنتان لو دجيو ديغل اي داما تير هادين دام واخ ليرا شبلا هوس الى ما بو جوغبو افغويه وحا خيل الى قيبسدو وعدان او اني ان سو دجيي اسيغو مالين لا او سو بورسدي هبي او ابغال ولالكيس او كسو عرري حلاد افغويه ايا لا سو دجيي او بي ان هلا واخ ليرا دا وبيوتكا ايو سو دغاي هبنكي مركو راس او اها خوليس جيليس لويس علي اسوبتو ايو الى سو دغاي خلدان بي كو عبال يري سوخي جيديغا سي قادا سيبح واو مركو بري ايا ميشه دغال ايغو قبسداي دغالكاسن وحو اجوران اي جلدي دغالكاسو قيبكا غلاي دملي ميل يرادان دجيي داوغي دملي ان كو سو دجناي دونفار اي داقا داوي اي هاد دولكا دملي مالنتا كو سو دجناي وعدانو دون فار انو اي داق ايا انو داوي اي هاد انبو اسكاغي دكتو دول بنان حوله اي داقو حدا كوران يري ايا لغو يري دا نكلا يري دا وعدان كلي كن ايو بقل كيلومتر كايمو ام تدو بقل كيلومتر كايمو شابلا هو سيدي لو كلا دقيني هاي نواسيدان وان لوين اما دافت مرق وحاد دقو شان تعلمو دوا ديقل افقو جلدي ايا دكتو واد ديقل او ديك لي بريري واد بغيدي واد ديقل قريولي واحد ديكتو غارة جانال واحد ديكتو جيد اي توني اي انتي اللي ديكتو قبل اكتدواد دوار دين سورة ودقا مرفلو كود حجرا مرفلة انيق ايو مرفلة مكالا هيري كرنو مانا كالا هيرينو حتى حد دي مالمان انكستو ان دقيهيق كسو دعايان دات لأيب سدي او يعني او افقوي او على اللينا ان اي يعني بنادر استيت وحليرات اي كبيران نو عدا هذا لو قمر لساي افقوي قيرات كيسا اديغا واحد تاي كي قليدي انيغا ان فلانا ايغا قليدان بيرتان فشي قليدان جيي افقوي سوقيسا ايغا ان شوري لعقت مركان سوقاتو ان قليدي سو ايب سدنا كي كلا اديغا داشي حدنا وضاد ايسيغا لعقت ايغا سيقاتو قبلها ايغا كفسدي او اضياشي دي حرية دود او ديدي او اني نب ايغو هستي ايا ماانت مركي قلن ايتي مادي قلن اعلم اقونتيسن اولهن اسكو دي يسيد ان اد ايغو دا عدد قري اي قلن بماانت وان كاغو هوريا واح داما كاغو هورين لين قري ايو قلن عفرتن اتدوو دي اي كنتن اتدوو دي قرمني بدو ماانت مهر ديجي لهم اريغا فيدرالي ماانت وحان اله اوغو مهدنان اعت وغو فرح سناي سديتن اي لوسن ام تدواتن اتدوسن كهر waxaan aniga ka hadlay qarmamido aan hor geeyay in maanta loo soo laabto federaalka la qaato bal fiiri taariikhdu waa ma guurto waxa kaloo aan u soo jeedinaa hadal xilwanaada digli mirifle war waxa tihiin dad aan masankooda waxba oran shabeela hoose hanjabaada ka socota hal xilwan digli mirifle soo ka hadlay xitaa ma maqlin حددك هذا الشيء نواتي للروي لكن سيدي نبو بطاطا بو حابيدين كم مغضبو دبع سنان آت ادبع سنتيهين اينا تسكا فريستينو جاكدين اسكا سوقاتينو قادكين اسكا عمتينو مغايدها تكتين هوتالة دينا بشي شنكون دولار آت قادتين لول كاد ايدنكو ايدتكي ايدنكا من سامكو ده اهيدانو مانتا وكيلك ايدنكا اها آت وكيل او اهيدانو ايدن سو وكي شي ايوه هذا ايدو هبادا لوسو مرسيني هن جوادي آت كا آموستان تاس وحنا قبسن كرام ماهن بل كباسيتي ما لها انكرتو بل كرمانتي يعني قصب عنك وحكي قيل انكرت ما جرتو ما كوي سياشن كي دي بلوغو لابتو عالان كان امودنا نو كان نحيا انك سو مدنانتي سلاقا ديجي مارا باتي واي نولك لسكاقا توري انو عالان كداشي ذا كدقن انان ساق وحدلو احمد ديرية ايو قوم كيسا ايو حسن مغدشو مدحوينها مغدشو aya iga keenay war Soomaali wa istaqaana si loo wada degan yahay la soo ogyahay mahiga waxa la yiraahdo ka hor Soomaali si loo kala degan yahay makala taqaana oo aal yiri mahiga waa ki Nicholas Kay bedelay ki u qabilsana qaramimido Soomaaliya shirki garow inay helaan jaclaay wuxuu yiri kismaay ila number 4 wala kala degan yahay
arabiska ka bilow weeri ila iyo afgooyo wixii ka koreeyana ninkii xoog leh ayaa iska leh waa nin afrikaan ah arintu ka shakeenay bal waa bent isma ki boosaas ilaa nambar afar waa la kala digan yahay nambar afar wixii ka bilow ilaa dhoble laga geeyo weeri ninkii xoog leh iska leh ninkii xoog leh ma lahe ful ninkiisa iska leh ahmed diriyo afkaag udgoon kama soo baxayo xaraan ayaad ka dhigatay cuno xaraan ayaad ka dhigatay wanaag xaraan ayaad ka dhigatay wehel xaraan ayaad ka dhigatay dugaal xaraan ayaad ka dhigatay wax adiga aadan mansalkaagaba quseynin ogow tuug hadduu waxado wadna xanuun iyo wadna kurkur ayuusan bal cuni karin wuxuu ahaado sababtoo ah nin walba asiga soo fiiri wuxuu u maleeyaa ilaa isaga loo soo socdo shabeelaha hoos daad xoog ku qabsatid oradoo hurda fiican adigana ku keenoo seexo gurigii adiga aad dhacdid iyo beertaad qabsatid bal xoriyad kugun xoriyad ku tacbo beerta ee ku falo gurigaad dhacdidna xoriyad xoriyad hurda hakaaga soo dhacdo bal aan aragno laakiin waxaad ogaatiin adiga iyo wixii isku qomaatihiin kuwa aniga iga soo jeedoo la iibsaday iyo adigu beesha aad matashid waxaad ogaatiin waxaad ogaatiin digil iyo mirifla waa hal mana kala maarmaan afgooyan waxay idin noqonaysaa iyo guud ahaanba shabeelaha hoose waxay idin noqonaysaa xawaal wadareed haddaad isku soo tilmaanteen fietnaamtii soomaaliya ayaan nahay ogaada nin xoriyad igaga horreeyey ma jiro nin wanaag igaga horreeyey ma jiro nin tacab tacab haddii la yidhaahdo wax soo saar igaga horreeyey ma jiro gumaysiga shabeelaha hoose lagala diray kali asaail iyo meelaha haddaad maqashaan iyo xarunta laf wale micnaha laf wale ma taqaanin horta I am sorry xitaa inaan kuu sheega maba ahanba waxaan idin leeyahay iimaanka allah idin gelsho adiga iyo wixii qoomkaaga ah iyo waxaad isku barnaamij tihiinbo digil imrifle ma kala haro ma kala maarmo baa iyo bakool shabeelaha hoos inay raacday weli gedi iyo juba sii raacaysaa lixda gobolna sii raacaysaa haddaan taagana waa ku adkaysanaa taariikhdana baalkan ka geli doono ayaad ogaan doontiin iyo baalkan hore kaga galnay runta idinkoo u jeedo ayaad indhaha dabool iska saaraysaan sorry I cannot anything I can do anything for you saaxib ma fahmt wax walbana way dhammaanayaan iimaanka allah idin gelsho sida ugu dhaqsiyaha badan isbeddel ayaa ka dhici doona shabeelaha hoose dad qarsoon ayaa soo baxaya shabeelaha hoose ogow haddaad adigu leedahay biimaal ka saar shabeelaha hoose iyo gebigiisa anigu biimaal kama soo jeeda laakiin wuu ula degaa shabeelaha hoose shabeelaha hoose toddobada qabiil aan soo sheegay lixda qabiil digil aan soo sheegay biimaal iyo dadkii kale ha ahaadaan jareer weyne ha ahaadaan xintiro uu ka soo jeedo maxamed cumar dalaxa iyo dadkii kale tayibiinta ahaa oo soomaalinimada oo yaqaanay oo soomaalida rasmiga ah kowii sagaashankii wixii ka dambeeyay nin cabdibil xamar ku soo galay anigii lagama yaabo inaan dhulkayga uga cararo xilligii finaalka la jooga the final time this is the final time that we will finalize as soon as possible duu ilaahay tiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaali maxamed waad salaamintihiin khayr badan ramadaan kariim meelba dunida ka joogtaan saxuuri wax baan isku diyaarinaa khayraa idin dhaafay habeen wanaagsan wax walbana markaan yurub ku laabto ayay dhammaan doonaan insha allah inkastoo hadda aan maleysiya joogo khayr badan